كلهم وعن أيونا سندوا ودي الواحد كسر دوتان برنامج كارا أو أنا دي كسر ديارني دقمة دعرت أو كتر سن قبل كم رد جاه برنامج كان واحد نكو إقدونا تاريخ دقمة وحسوسار كبرشة كنول دقمة أرمها وحبرشة عافمات كا يا أرمك هلا أي كم يجيهن بيها دقمة أو كتر لا قاب أو منا إسلامر كان أنا لهين در دره بيه مرينو إسلامر كان أكو يريه ويل كبيها سدا نعمم كا أي واحد دكتور دبتوين كلا كلمان ina abiyaha sagaalka bilood ee jiraalka iyada biyaha gugida ana muddo 3 bilood ah aanay ka fayn karin sagaalka bilood ee haray waxaan ugu mahadnaqayaa warbaahinta TV qaranka oo runtii maanta igu soo booqday xafiiskayga degmada dacarta ruuxanti xog yar oo kooban ayaan ka bixin doonaa degmada horumarkeeda wixii soo kordhay iyo baahiyaha gaarka ay degmadu u baahan tahay degmadu waa degmooyinka ugu yar gobolka meelada jeex ruuxanti oo iyada iyo balama taaman jeclahay muddo shan sano ay degmadan jirta ruuxanti xog yar oo kooban ayaan ka bixin doonaa degmada horumarkeeda wixii soo kordhay iyo baahiyaha gaarka ay degmadu u baahan tahay degmadu waa degmooyinka ugu yar gobolka meelada jeex ruuxanti oo iyada iyo balama taaman jeclahay muddo shan sano ay degmadan jirta shantaas sano ay jirto iyo horumarkeeda marka la isku barbardhigo ruuxanti waa wax lagu farxo horumarka ay gaadhay anoo qodob isku dir istaagi doona waxyaalaha horumarka ee degmada ka socda waxyaalaha loo baahan yahay waxaan ka bilaabi doonaa insha allah waqtigii la aasaasay shantaas sano iyo waxyaalaha qabsoomay iyo waxyaalaha qabsoomin iyo waxyaalaha run ahaantii loo baahan yahay xagga horumarka run ahaantii waxyaalo aad u fara badan ayaa qabsoomay oo run ahaantii degmadu jirto iyo horumarkuna way kala badan yahay wax badan run ahaantii uu maqan yahay xagga horumarka markaan ka bilaabo degmadu waqtigii la magacaabayey ma meel lahayn xarun caafimaad meel lahayn run ahaantii ma iskuulkii run ahaantii waa jiray xarunta caafimaad runtii waxaa la aasaasay labo keliya jaray tobankii waxaana xarigga laga jaray labo kun sideed iyo tobankii si fiican uga shaqaysaa xagga horumarka hadday deegaanka aynu ka bilowno run ahaantii deegaanka waxa qabsoomay waxaa ka mid a in meesha wax caafimaad yeelato inkastoo kaabayaashii horumarka qaar badan maqan yihiin sidoo kale ma laha saldhig inkastoo rug aan leenahay maadaama degmadu xad ku teedsan tahay run ahaantii saldhiggu waa laga maarmaan dabweshanka ku xidhan awgeed rugtu run ahaantii kuma filna waayo rugtu aad bay kooban tahay xaggaa saldhiggii ilaa maanta ilaa maalintii degmada magacaabay wax saldhigo degmadu haba yaraatee leedahay ma jirto markaa gaar ahaan baahiyaadka degmada aadka loogu baahiya daruuriga ah waxaa ka mid ah in la helo saldhig horumarka waxyaalaha kale maqa waxa weeye deegaanku waa deegaan run ahaantii dadka degan ay yihiin xoolo dhaqata beeraley dadku ay yihiin xoolo dhaqata beeraley run ahaantii ayna ku xidhan yihiin waqtiga guga oo keliya wixii guga ka dambeeya run ahaantii waa xilli waxay ku jiraan waa abaar sagaalka bilood ee ka dambeeya saddexda bilood guga marka laga reebo dhulku run ahaantii waa dhul aada u fiican oo xagga beeraha aada uga fiican dadkuna hadday helaan maanta biyo wax soo saar fara badan oo wadanku dhan gaara run ahaantii inay degmada dacato soo saari karto markaas si gaara waxaan uga codsanayaa wasaaradda biyaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland in degmada dacartu ay aada ugu baahan tahay inay hesho haddii riig la heli karo haddii dhaam la heli karo iyo wax kasta oo la heli karo oo xagga biyaha khuseeya in degmada dacartu maanta aada ugu baahan tahay xagga biyaha waa naga soo sheegay run ahaantii dadku meesha biyo la-aan badan baa ka jirta wax riiga male wax dhaamo male ballayadii yaryaraayo dadku si gaara u leeyihiin baa jira kuwaasina waa la garan karaa biyaha intay hayn karaan iyago muddo kooban hayn kara waqtigii guguga hadda uu soo gaabtay uu saddex bilood ku kooban yahay saddexdaa bilood marka laga tago sagaalka bilooda kale degmada dacarta iyo agaarkeeduba waxay ku jiraan waa jiilaal iyo biyo dhaamis runtii waxaan jeclaan lahaa si gaara anoo ah guddoomihii degmada dacarta waxaan si gaara oo xushmad ku jirto an madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uga codsanayaa madaxweyne
وقابتها كدالتي ودقمدالي إن وحي أدنوه لكارتو حق بيها هديريك تاي هديدام تاي إيه وحكستو يوهد ويحويدة إلا سيئة ورق سيئة بضان لأبنى سوق عدا إن شاء الله كل فرينتا قدام الحلوك سوق عدا دونتا دقمدو دعارتا نوهي تشوقنا ونكمل رياشي دقمدو دعارتا باهوية هديان دون مرو waxa ugu baahan waxa weeyda qolaha roobka qaadashay waxa gudbiya biyaha brigada waxa lagu bixin jiray abood dadka shacabka iska lahaayeen oo gaadiid bestimaal jireen meel kasto dheer way u dhaasan jireen gaadiidka meeshii uu ka baxay waxa uu kala adeegsaday bacay yar oo qafiif ah ninkii soo bacay aastay ayuu haddii doono ka waayay caawa تاك تلو هاي أغير بدلوني هي طيب لغاية بحسين دور إن شاء الله وحاجة عافماتك روحان تدقمو هو دقمو أدو بلاران وإلا لغاية تون تولو أي هوسي ما دان ببليش بكم إلا وإلا دوركم أوقف أي غارية مركا إنسي إشكا حنانا لغاية إيا ببليش بكم حران روحان تي ماان تماها مالين كوف اللان كراو إنسي إشكو دفت ديغانك waayo waxaanu garanaynaa baahiyaha adeegyada uu bixiyo MCSku inay aad u kooban yihiin ee marka waxa loo baahan lahaa hadii la helayo ama wasaaradda caafimaadku inay ka hawlgasho sidii dhaqtar loo heli kari lahaa waayo maanta qofka yimaada ee MCSku waantii adeeg kooban ayuu keenaya laakiin markuu meel dhaqtar ay noqoto ama isla kan extension lagu sameeyo la balaariyo kii bukaan jeefka ahaa kii bukaan socodka ahaa iyo hooyadii imina si hooyadii kalaba adeegii dhameystiran ay ka wada helayaan روحانتي شقاها كهول قرانا وكواليفاي ميرسين ووي واحد اختارا او دو جي بي اهان لها يا دو سبيشاليست اهان لها روحانتي مهيمة تاني وزارة دون الله شقاي شارو نوانتي سيلوه لها اختار دمرتان او بها هيدي كفر وكرايا بها هيدا تدكا امانا يا قوبتا عافماتكا حنانا دو حالا اهاس اهاسي سيداني شاقا لبادي كوني وشانيا طرنكي وسيركي حقلة توسي ايا اهاس اهاسي waxaan magal samarkii horeysay afar maxsin waxaan si rasmi ah shaqada laga bilaabay 2018kii waxaan ismaahan lagu biiriyay muddadaas ilaa hadda lagu joogo afar maxsin oo kale oo aan ku dareen qolada qurbo joogta oo la aas in la dhisay 2019kii si guud xanaanadu waxay leedahay qaybo fara badan waxaa ka mid ah qaybta dhallaanka qaybta dhallaanka waxa kale oo kamid ah qaybta nafaqada ama qaybta nutrition-ka ee raashinka lagu qaybiyo hooyada iyo dhallaanka carruurta yaryar waxa kale oo leedahay farmasigii sidoo kale waxay leedahay qolkii OPD-gii sidoo kale waxay leedahay shaybaarkii intaas oo qaybood ayay ka kooban tahay si guud xanaanadu xanaanada waxa gacanta maxaan ku dhahay ku jira hadda oo ka hawlgala saddex hay'adood oo kala hay'ad ARC hay'ad Save the Children iyo hay'ad Wellfishin waxay nooga yimaadaan dadku dad fara badan ayaa xanaanada ku xiran ilaa waxa nooga yimaadaa masaafo dhan 5-7 kilometer 20 kilometer ilaa 40 kilometer masaafo dhan baa nooga yimaadaa dad population aad u fara badan ayay haysaa ay ku xiran sidoo kale waxaa qaybta raashinka ku jira maxaan ku dhahay tiro badan oo ay ka mid yihiin hooyada uur kale iyo hooyada muujisa sidoo kale caruurta da-doodu ka yartahay 2 sano caruurta sidoo kale 5 sano da-doodu ka yartahay iyagana la siiyey buskudka dadkaasi waxay dhan yihiin ilaa 2,500 meelahaas way noqonayaan taqriiban dadka intaas leeg iyo baaxadda intaas leeg ayay MCH-ku u shaqeeyaa walow ay jiraan MCH-yo u dhow ama xanaanooyin xoogaa u jira laakiin haddana dadku aada waxay u jeclaystaan kuna xiran yihiin soo la dhoweeyaan mar walbana dameeyaan xanaanadan masaafo dhan ilaa iyo 30 kilometer ama 5-30 kilometer ayagoo mararka qaar aan haysanin gaadiid ay ku yimaadaan on transportation meesha ku jirin ayay masaafada intaas leeg u soo lugeeyaan si ay u helaan baahiyaha caafimaadka ama maxaan ku raadayay qaybta raashinka oo kale ay ugu yimaadaan waxaa jira gaadhiga ambalaaska oo muddo imika shaqeynayay 2 sano ah muddadii horena aan ambalaasku ku jirin meesha haddaba alxamdulilah rabbilcaalamiin ambalaaskaasi waxyaaba badan buu naga caawiyey masaafada intaas leeg wuxuu noo sahlay inaan meel kasta ku gaari karno adeega caafimaad dadka ku gaadhsiin karno
باهي كستو جرتنا ان كغه بغن كرنو ان وحيابا حجيره يغنا سدو كلا باهي حنانه دخديده جيرو لو باهن يهي وخ لغا قبطو ان اد كستو خصيصن وحنو دريا اني كسو جوابي دونا ان شاء الله باهي هاد كاسا دنسي تفاتيرن ايدن كو تريو وحا كميدا غاريغا امبلاسكا ee masafada intaas la ka shaqeeyo ee dadka intaas lagu population inta lagu shaqeeyo ee ma jiro wax kuna ama maxaa ku raadayay wax account safety tool ee ma cid waxan ku leeyahay ee maalgelisa anaga jeebkayga kaga darna oo ka bixina ee masafada intaas lagu shaqeeyaa waxaan u baahanahay haday darawalka tahay hadii gaariga tahayba in cidii ay khuseysa ama danaynaysa amusa garaha wasaaradda caafimaadka inay ugu soo jawaabto sida ugu degdeg ah badan insha Allah ee baahiyadka jira sidoo kale waxa kamida dayactir loo baahan yahay in lagu sameeyo xanaanada maadaama muddo imi ka shaqeynaysay 5 sano ah labada kun iyo 3 sano ah ee muddo 5 sano ah wax wasaaraddi dhismaha oo ku soo kordhay xagga wasaaradda ma jiro labada kun iyo 19 waxa dhismaha ku soo kordhay qolada qurbo joogta deegaanka ee waxaan jeclaan lahayn MCH ku inaan tan ka balaado maadaama meeshu degmo dhan tahay iyo dhul badan ay maamusho sidoo kale dhul badan oo aanay xataa iyadu maamulin looga imaado waxaan jeclaan lahayn MCH ku inaan tan ka sii balaado waadan inta ka waaweyn yeesho waxaan ku raadayaa gargaarka degdeg ah uu yeesho sidoo kale uu yeesho qaybta waxaan ku raadayaa qaybo fara badan haddii waxaan ku raadayaa qaybaha shaybaarka oo intan ka sii balaaran ayaan u baahanahay inaan sidoo kale waxyaabahan u baahanahay xakamida oxygen la'aan dibka jira waxa weeyaan dad badan waxa jira xaaladaha qaar kuwa manayaga oxygen u baahan haddii ciyaalka yihiin iyo haddii dadka waaweyn yihiin oo dhulkan waxa ka baxa dhir mararka qaar dadka qaar xasaasiyad ku xiso heer ay oxygen u baahdaan dadkaasoo kale waxay nagu kaliftaa inaan qaadno gudbino oo geyno dhakhtarka weyn waxa kale u baahanahay doktorkii qolka OPD-ga geli lahaa دكتور كيفو دكتور كها بابليشن كينتا لو واحد باهي هين دكتور جنرال مين حنكو ده مين رسينا أما إسبيشياليتي هذه لو هلي كربا سين حنكو ده باهيها لو غم مار مكرو كتبين تفرع بمن يو باهيات ك سي دران يحنا ما بدران عرور تهلك ما حنو بشقي ما كل كو بي دي يا عرور تشن تسنة كير يو حشن تسنة كوين حنون ما لو جد وين تو بدران سو نقل نقل حكم ده نمون يدا حنون كلو يا قانو وحكم ده داري يدا وحكم ده مل إن حنكو ده زي نمون يدا داري يدا إن تذكر وين أوف فايف كمان كلا ده هذلا يسوي ده يو تي أي يو حيابا نوع عسا عروت هير مال نيتريشن كا بدران إن تذكر أس أدوه حيو بهي هين كركار إن تنكا بلاران سدوا كلو حيو بهي هين إلو لقى عاويو dhismaha baan xanaanada loo sameeyo dayactir dhameystiran sida loo sameeyo qaybo kala duwan oo dadka lagu caawiyo ama lagu shaqeeyo oo dhakhtarka lagu soo biiriyo xanaanada shaqaalaha sidoo kale waxaan u baahanahay in loo biiriyo waayo hadda waxa jooga section walba qof ama laba sectionka ugu badan bay laba qof joogaan sectionada kalena calaa qof bay joogaan dadkaas waxay u baahan yihiin inay qofkii ka sii reebi lahaa haddii uu meel u baxo kale ama shaqadi kasii geli lahaa ama shaqadi ka fududayn lahaa ka nasin lahaa shaqaale kordhin aan u baahanahay waxa kaloon u baahanahay kombyuutarka ultrasoundka waayo qaybta dhalmada ee dumarka waxay aada ugu baahan yihiin dumarka urleyda in loo sameeyo ultrasoundkii kombyuutarkii dadkii lagu baadhayay hooyadii iyo ilmihii lagu xaaladiisa lagu ogaanayay si maxaan ku dhahday ay uga maaranto gudbinta ama dirida iyadoon awoodin mararka qaar xanaanada waxaa ku hareereysan deegaano waxaan ku dhahay reer miya dadkaasoo awoodin mar walba inay dhakhtar aadaan oo mar walba u baahan gargaarkii ay u baahnaayeen inay ka helaan xanaanada waxaan jeclaan lahayn in wax kasto laga caawin karo oo u baahan yihiin dadkaasi looga fidiyo xanaanada loogu dhammaystiro intii qayb xanaan ahaan ay mas-uuliyadeeda si buuxdisa uga soo baxdo alxamdulilah rabbil caalamiin haddana wax badan way noo qabsoomeen dad badanna waan ku daweynay inta badan referalka iyo gudbintu waaba nagu yaryihiin waa ilaahay mahadii wixii kale karaankii wasaaradda gaar ahaan wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa inay ka soo caawiyaan iyo cid kastoo danaynaysa baahida ugu weyne kale jirtaa waxay tahay guud ahaan xanaanada waxaa ka hawlgalaa 13 qof oo iskugu jira qualified
يضد دبلوما يضد محنكر هذا كلمة رسكي واشمان رسكي سيكون واحد بلا مشهر صدح قط بشقالها بلا مشهر شقالها كلا مشهر كقاتل نفتر كود وحكم معه وسارة توتلي شقاله كي كتران أنا باي لوري مترو قد كاس وحيو باهي شقالي ما انت هديها يدو ما شكا بحضو إدي وحي أي كوسي شو بلهاي أنا ما شكا بلغو سيوة بلها بلو باهي هاي وما شكا مقن وحق عن تقوها يا واسدح ده هاي ويا سيفت تشلدر انت والفش انت ايو اي ار سي ده مد كما انت كبقو دو محنكو دو مشروع ايدو كلا ما دو وحق شقالي ايدو لصيصي اما عبنال ومتالا مترتو سادرت دو حنو باهم ماهين لغا عاويو لهلو شقالها بيلور كودي سي شقاله ايو سي جوغان قلنا دو دي مادام اي هاو قول كروا قول كا نوتريشن كا اما نفقالا كاسا لغو سي عروف تشان تسانا كير ايو هو يدا اور كلا اما هو يدا نوتيسا raashinka ay keento hay'adda World Vision kaasoo ka kooban boorashkii iyo buskud dheeqi sidoo kale baytan waxa weeyaan qolkii talaalka oo talaalka nabadii iyo talaalkii lagu shaqeynayay talaalkaas oo la siiyay carruurta halka sano ka yar ama 20 sano ka yar iyo dumarka uurleyda iyo dumarka kale qaangaarka ah qaybtan waxa weeyaan qolkii sheybaarka ama laboratory-ga loo yaqaan taasoo lagu sameeyo dadka sheybaadada kala duwan oo naga caawiya waxyaabo badan oo naga baahan nahay dhakhtarada waxa weeyaan qolka delivery-ga ama dhalmada kaasoo lagu shaqeeyo hooyada dhalaysa waxaanu ka kooban yahay saddexda sariirood iyo qalabkii kale loogu shaqeynayo qolka labarka ama bastinatalka hooyada marka umusha la keeno ama waarkii ahaaba xanaanada waarkeedii marka waxyaabaha u baahanahay bay ka mid tahay inuu loo kordhiyo waarka waayo iskuma geli karaan qofka medicalka xanuunsan iyo qofka maxaan ku dhaadaayay hooyada soo dhashay ama umusha qolkan lasoo dhigo marka wuxuu ka kooban yahay labadaa sariirood waxaan u baahanahay sariirad intan ka badan iyo dhismayntan ka ballaaran si loogu helo dadka maxaan ku dhahay hooyadana qaybteedii loogu helo dadka kale medicalka ama medical waarkiina loo helo ayaan u baahanahay in wadana naga caawiyo qolkan waxa weeyaan qolka ANC-ga ama ka hor intaanay hooyadu gaarin qayb xilliga dhalmada ay kula sii kulanto inanta mar waqti joogta si ay u hesho checking-kii ama caafimaadkeedii warbixin iyo tala caafimaad loogu siiyo sidoo kale xaaladeeda loogula socdo qaybtan waxa weeyaan istoorka ama qaybta aan ku kaydino raashinka nooga yimaada hay'adda World Vision markii hore waxaan maayni jiray raashin intan ka badan oo ay ku jiraan raashinka loo yaqaan MCHN-ka hadda kaliya waxaan maayni jiray raashinka TSFP-ga oo kaas raashinkii boorashkii oo ka kooban TSFP-ga oo ka kooban boorashkii iyo buskud dheeqi iyo carruurta 5 sano ka yar ama carruurta nafaqada dhexda tahay hadda iskuulka run ahaantii waa tagtay baan jecelahay oo waa soo wareysateen baahiyaha fara badan baa ka jira iskuulkana waqti hore la aasaasay oo dadka qaba joogtay run ahaantii ay soo dhiseen dayactir lagu sameeyana ilaa muddo 2 sano ka hore ay ahayd wax badan buu baahan yahay kulli xogta dhan maamulihii baa idin siiyay waan jecelahay in xogta maamulaha la raaco wasaaradda waxbarashaduna ay runtii wixii awoodo ay nala qabato بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين ما أنتوا تاريخ تاي كود بيش إن لبي تمناد لبذا كوني لبي لاتنكا وحال كان إن نوغي يمد تي فيغا قرنكا إيا مامل كدك مدى دعرت لمانتود حال كان سلام بان وقود بنا يا لمانتود ما نتاكي سلام بعد السلام iskuulkan dugsigan degmada dacarta waxa uu soo bilaabmay aasaaskiisii 2009kii ayuu bilaabmay ilaa maanta intaa uu shaqeynayay xagga dayactirkiisii hawliisa marba la dayactiray dildilaaca gidaarada iyo wax noocaasa imika 2 sano ka horna bilifoonka oo yar googo'ay baa laga ayaa loo bargareeyey qolo jaaliyadda iyo deegaanka unbaa hawsha lahayd tahoriyo todobaba dugsigu intaa uu dhisnaa wax dayactira oo ballaaran oo dhammaystira looma yeelan maanta dayactirkii ugu badnaa buu u baahan yahay waxa uu ka kooban yahay 3 kalaas xafiis iyo stoor
صدح ذا قلاصبا حق سك حدا يي حق قدر هذا بقى عن مريبه وباهين وبرجرين أيوب باهين حفيز كيو أوفيس كنا يجونا كعن مريت هسيب باهين دمان توشن تقلبا وحين ضيع تركي وجود بينها ليح سنة كور مالها قلبا وباهين سووا أرض ذا إن لقى سارها هيركو تاجين يدل دلاع يسوع وباهين يعي إن لقى سار أرض ذا تامر كسو قد بدأ يعتركا وحين صدح كلاس با نورسن وأرضه وحكو برتان قريدة عنه هاي نانا وشن قريد شن تها قريد وحو بهين إن شن قل أي كله لان يشن معلن وحن كشوا نا صدح معلن صدح قل بانو إسكور ده حدقنا الله إن قل إن لبا قل بان من لبا قريدة هي إسكور ده حدثان تها سنة على إسبدن بيكو كينا ساحي صدي أرضه كا كلاس كورها مركز شن يا فرتن دقيقة هاي إن لبا كلاس لو قيبيو هل كا على إسبدن بكم مغضة على إس كاسينه واجاب هري على أرضه waxaan u sheegayaa wasaaradda iyo cadeeyaha qoysaysaba halka inaan uga baahanahay in laba kalaas oo lagu soo kala raro labada qolaysa saaran uuladii maanta aan u qori lahayn waxaan u qori weynayadana meel aan joojinaba ma hayno taa ugeed uuladaa imka la qori lahaa ee qoraal u diyaar ahayd iyadoo imka waxa u taagan tahay inaan macallinkii loo haynin saaidka ha loo haynin qolkii ay geyn lahayn halka wasaaradda waxaan leeyahay saddex qol ayaan u di ka baahanahay oo degdeg ah waxa kale oo nadii ka baahanahay in biyaha biyo ballaarin baahiyaha dugsiga oo dhameystiran markaan soo noqdo in waxa uu lahaa dugsigu afar god oo suuliya maanta xabad baan oo shaqeynaysa wixii kale way xumaadeen laba sidoodaba u dumeen midna gidaarkiisa wada jabay qolka kaas dayactirku soo galaya laba ayaga dumay in la sameeyo ayaan u baahanahay dayactirka dugsiga oo dhameystiran waan u baahanahay dayactirka kuraasta iyo miisaasta waxa dhex yaala 22 kursi iyo 26 miis baa dhex yaala iskuulka laba miis intaanu kala fogaayno ayaan u dhaxaysina qori si aan u dhex gudubno looxaan dabeedna kursi ahaan ardayda ugu fadhiistaan taana waa dayactirka aan u baahanahay kuraasta iyo soo kordhintooda inta taalana in la dayactiro inta naga dhimana loo soo kordhiyo waxaan u baahanahay saddex kalaas dhismahood mid uu leeyimka lagu bilaabo oo loo qoro iyo labada galaasyada kala ku dul saarka loogu soo raro waxaan u baahanahay weelka biyaha oo loo balaariyo waxaan u baahanahay deyr loo sameeyo iskuulka waxaan u baahanahay isboortiga caruurta waxa kale oo u baahanahay kitkii oo aan bariyahan arag agabkii yaraa waxbarashada kaabayay ardayda iyo rajisterradii haadirka ahaa waxa kale oo u baahanahay nadiifisada oo aan wax een marnaba aanan ka helin wasaaradda wax nadiifisa deegaanka ayuun baa qaan qaab iyagu isku yar abaabuleen qaybtan nadaafada noogu saarna qaybtaasina way soo taagtay imka wasaaradaan ku rabnaa inay noo sameeyso nadiifisada kharashkeeda waliba baahiyaha dugsiga oo dhameystiran waxaan soo koobo intaas ayaan ku soo urinayaa wa salaamantii wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ahmad dheer